عليكم ورحمة الله وبركاته رسول الله الميك استوى شوكتي مو ولكن يا سك سبرا وان لوف لما انت وين سامي سلام كتب وحنا كاد دون عشر كين قال وين تم كاد لينا عشر كين كاد لينا وح كم اذا مدير ولا عدي مالي مصعر دون وملاك مرض لا عرو انت مرض دكود وسيلة يو وحنا كاد دون يا من نمد سومال لا يخاطمو وين مكيسيس كذي لو قاري يجبوت وارن عادي عاد دفر حضله وانا يسوي شتي waxaan ka hadli doonaa kale arin aad u qosol badan oo doorasho ka dhacday Soomaaliya ka dhacday baarlamaanka waxa lagu duruniyo dadka ayaan isku dhaqanayeen baan tan tusay maad adduunka mas'uul doono maalin dhow tur waxa soo duubtay video waxa soo duubtay aad ka hadlay si aabo alle umada Soomaaliyeed ay ka gudub waxa umada Soomaaliyeed sadu adu ma u taqaana in yaro yaman nagaga yimaatay adoo qimi adoo istaq een macawisi qamis yaro gaabin sita baad yaman ka katin Soomaali baad u garan mishid umada Soomaaliyeed baba dad way ciida ka badan marka la kulay inta ku aasha afka Soomaali dadka Soomaaliga aan isma fahmaan qaar baa wax kale ku hadla gudu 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 gada ila gurad aan ma noo fahmin bad sigi yinka deniga Itoobiya kan iyo ismay yakiniyatu ilma ma fahmay be dad Soomaali baba bidiga Cabdi Maaligo niyo mar ma holba ma saddex ma waan ku digni waan ku Cabdi Maaligo nus ka daaniga jamhuuriga da barakeysan mar dambe ta kaal adimaaligu waatiina yaro dawsanaya baatay oo loo ordiyo meelaha kamarad loo ordiyo kamarad baad ku dawsataa adimaaligu kamarad baad ku dawsataa meelaha sad kamarad la ararta adimaaligu saaxib kamarad la saaxib la arar arimaan Soomaaliland ee sidda anaku waxaan reer bucaan reer bucaan oo meesha ka dhawaaqay qadiyada Soomaaliland waan ku gubanaynaa nin bucaa sheegta inuu ila maanta Soomaaliland yaani waa jirta ma adimaaligu dambiila tadu dambiilati dawladda Soomaaliland mar hore dooy fudhay mar labaadna dooy fudhays adimaaligu niyo yarkan dareer Soomaaliland oo yarkan si qabta yarkan tumarba kamarad yar qabtay qabanaya shaqo qabanaya wala halkan ka shantay halkan ka daaranta warag waxa daarantay waxa shantay dano ma noqon waxa daarantay waxa shantay aan ma noqon aan wadankan dad baa soo dhintay meeshan adeer dadkayga soo dhintay kowdi annagu dadkayga meeshan soo dhintay adiga dadkiinu ma soo dhiman yaman baan kaga timi adiga maanta kadib waxa la dhaqmaya sida qoontiga loo dhaqmo Soomaaliyeed ee yaman ka yimi dawladda Soomaaliland waxa la yakaayay Cabdi Maalig leeyahay waa laga qaado sharciga Soomaaliland laga qaado ala geeyo kaamiga argeysa la geeyo oo meela buusa ku xun qoontinimo loo dhaqmo qoontiga Soomaaliyeed isagu waa isku mid argeysa jooga ninka yiraahdo Cabdi Maalig leeyahay Cabdi Maalig waxa rabtaa dhalinyarta quruxda badan ee Soomaaliland ee siba gaar ahaan ee ku reer bro ada saynaan tan nin ama nin tii ka dhacay inaad kala dhaxaysid een waxa la doonayo Soomaaliweyn iyo bantuunimo ya dhaqanka inaad kala dhaxaysid ee dadkayga ka dhaadhiin karmayso wariya Cabdimaaligu shalay too walaal dadka Soomaaliland ay wana ku wada yilinayni maanta waxaan ka soo wada urjeedna xabad Soomaaliba ku gudina kan yar wuxuu noqday odayba bari wuxuu arkay wuu arkay oday curiyaan oo arkay qorista odagu qabtay oo arkay qoriga xad aad ku seetay inaad curiyaan baaba labada lugood ma ku gwaane een aad lama gaadhisid wuxuu aad baan u seetay odagii inta qoriga ka qaaday wuu baahay wuu warar seexo qoriga cadaw lama gaadhis wuxuu u seetay tolka ay u seetay qorigin Cabdi Maalig aad u kamarad dan iyo kamarad iyo qoriga wadan aan u seetay reer Soomaaliland bad qadiyada ee ka soo jeeda reer Soomaaliland ninka leh Cabdi Maalig Mas'uul dan waa adaqaatay iska ilaaliya Soomaaliland in uu rabaa inuu ku badasho Jasiin Ibriis Cabdi Maalig oo Soomaaliland way ka weyntay in lagu badasho Jasiin Ibriis iyo sawir yar oo marba lagu soo galo Muqdisho annagu dad waxa ka weyn baanay dad qadiyad la baanay dad meel ugu soo wada jiray adagoodon adiguna waxaad ka mid tahay adagu koobada Soomaaliland ma ka mid dhalinyarta dareer Soomaaliland wada maqaysa ninka Cabdi Maalig leeyahay isku meel ka soo jeesta isku meel gibgina ka soo wada jeesta kelmadda Cabdi Maalig imiga uu dib soo celiyo waxa ku hadlay ninka weyna sharafta leh abwaan ka fanaanka ilaa Maxamed BK ba ku hadlay qadaad weyn jeer dhan ba qabsatay Maxamed BK wuxuu leeyahay af Soomaaliya maxaa sana you are qadaad weyn now anna qadaad weyn ba qadaad weyn ba kam min noqotay hadda dib soo celiso kelmadii Maxamed BK lagu haystay Maxamed BK waa ninka sharaf badan weeye nin dawrsada ma aha ninka marad la cararama nin codkiisa iyo yaragnimisa dambeelgu maray weeye reer Soomaaliland waxaan ka codsanayaa shacab iyo dawladba inaan ka yar iftada madawle ee kamar distay inaan isku qabarno qadiyada Soomaaliland uu ku tumanayo wallahi uu bilaay inaan dar isku qabarno arrin kale angliya waxa weeye arrin kale ilaaho ee khaatum istaad iyo Soomaaliland baa wada hadlaya waxa ku hadlaya ee ku hadlaya Djibouti Cali Khalif Galadwan soo dhaweeyna soo dhawo madaxweynaha de mustaqbalka arrin aad u fiican weeye maanta waa mufrahada de maanta marbar iyo galbeed ee Soomaaliland ay isku meel wada fadhiyaan ay amiisha ku yaabiyaan wan soo dhaweeyna arrinka khaatumay inaga is jecel inaga isku dhil wadigna inaga walaala maxaad ku malaysaa dadka qadaad weyn
ادو قداد ويل متي دي دقاتمي اظن دراويشات اظن دراويشات اون انك انجليزي كيابات اين هيشينو غاما ان سقبسنا سوميلان ولا ان سنه واركار قاتم هذا لسوء دويته الرئيس مال أنا وشيب كايم كان أبلا مي علي خليت قرر وانا سوء دوينا ومدحوينا قدام مستقبل كا وانا هو تاجر سلام بر يعني كوس برنا هوده مدحويني إني ما عنده وتلقى دوي أنت قبل سنة يصير دورشة يقول قبل سنة يصير مجال دم كتشو وردتك العذير يلا يا واحد كلي كتاي فلاتو اللي بان كتاي يفلاتو وعذير كتاي يفلاتو ما قصوا مريض بقى وردتك الله يا muuna qoto qoto oo magacyada la yaabo muuna qoto qoto way codaysay xidhbaanada iyo deemada qoto qoto dhiran waa berihay uu codeeyay xidhbaankaasuna in xidhbaan jiiro uu yacbur isaguna waa codeeyay waxa codaysay xidhbaanka ee rooda kaliya waa dadka magacyada xuma waxa xidhbaanada new york dinoorta magacyada xuma warana kooda ku baashaalayna anigu da sharaf labaan unahay nima gaadhisiin abdul malik muuse cal doono kamarda inta laga qaado baa laga kala jibinaya jeelka la kugu xuray baa la kugu soo xurayaa bal dadka damir korada ku calaacalaya maanta dadka ku calaacalaa abdul malik waa muwaadin warana ka muwaadin nima tiid abdul malik waa hatay adiga dameerka soo shabaayeen isku midbaati adiga dameerka soo sawirtay ku shabaahday isku midbaati dameer asad dadka qabo badan bo dameer de reer buraa aad baan dadin salaam iyo dareen soo meel la ninka yar deenaga qabta waa qof weeye uray weeye wax noqday inuu gumeyd inuu gumeyd doono noqdo dadkan aad ee Soomaaliland dad badan ba ka dhinta magaca Soomaaliya ka dhinto naab marka dadkaas oo ninkaas ka ilaaliya wani way caada qaata wani way Soomaaliland raba inuu dhaafso sinay aanbuula inuu dhaafso dareen Soomaaliland reer Soomaaliland dad jecel bay nahay qadiyadina waa mid ninka yar aan fi qaban ay la dhaqan sida qoxoontiga kasoo qaxay Yemen waayo ninkana waa nin Yemen ka yimid waana Soomaaliyana sharciga Soomaaliland laga qaado kaamka la geeyo malqaad iyo koobala siiyo walaal hornaala ku cuniyo dabandide wallof aad bay islaamin.